maalin ba maalinta ka dambeysa ay sii ballaaranayso masiibada dhanka abaaraha baahsan ee garaaftay dad iyo dunyada ee ku habsaday bulshada ku nool gobollada bariga Soomaaliland ayaa waxaa deegaanka ka tirsan gobolka Saraar maanta si rasmi ah uga bilaabantay dad goynta iyo gurmadka loo fidinayo dadka ay xoolahoodii ka dhameysay abaarta kulul ee ka jirta gobolka Saraar maamulka gobolka Saraar ka degmada Caynaba gudida abaaraha gobolka Saraar oo halka ayo Khalif Ismaaciil Sarabaan ayaa maanta raray isla markaana soo daad gureeyay qoysas dhawaan ay ka dhimatay gabadh yar oo sida jira taasi oo u dhimatay haraadka macruus iyo rafaadka ay sababtay abaartani waxaana qoysaskani maamulka gobolka Saraar iyo gudida abaaruhu baa u soo raadeen gudaha magaalada Caynaba waxaana ugu horeynba warbaahinta la hadlay kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed gudoomiyaha gudida abaaraha gobolka Saraar Khalif Ismaaciil Sarabaan xubno ka tirsan gudida abaaraha waxayna qiradhaan xoogan ka muujiyeen baaxadda ay leedahay abaaraha kulul ee ku habsaday bulshada gobolada bari waxa weeye halkan wax ka maqanaysa waxyeelada ay geysatay abaartu dadka horaantii si imika in la gurayo marka hadii caalamka waxaan muujinaynaa inay dhibaatada tahay dhibaato baahsan waxyeeladeeduna hadii maahmaan ka dambayso ay ka sii darayso waxaan la reerkan lagu celinaya caynaba gudaheeda xoolina way dhamaadeen maanta waxa si rasmi ah u bilaabmay daad gureynti dadka lagu celinayay deegaamadii ay ka soo guureen reerkan waa reerkii geeridu ku dhacday waanu rareynaa waxaan u rareynaa deegaanka caynaba xoolihii iyo gurigii iyo dadkii xanuunsanayd waatan la saaray ummadda muslimiinta waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb qaataan taakuleynta dadkooda jilicsan iyo xoolahooda tabaaleysan waxaanu kala halkan aad iyo aad iyo aad waan ugu ammaanayna wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar gurmadka ballaaran ee dalkeeda ugu jirto meel kastoo baaq ka soo baxo ama baaq ka soo dhaco waa taaganto jawaab degdeg ah markii ay bixinaysaa dadkana way soo gurmatay way la joogtay maalmahan halkan waxaan ka maanta bilownay dadka ay xooluhu ka sii dhammaanayaan oo inaanu ka rarro meelaha ay ku darlaa yihiin waxaanu geynaynaa caynabo waxaanu leenahay dee waxaanu bilownay daad gureynta dadka ayaa ay ka dhammaadeen waxaan nagu talagalay inaanu geyno deegaamada lagu xanaanayn karo sida caynabo iyo meelo kale oo xarumaha loo samayn doono ilaa waxaanu ka baryaynaa inuu naga soo furto dhibaatadan culus ee ina haysata sidoo kale waxaan leeyahay dadkan arag maqalka nagu arkay adduunka daafihiisa in badan baanu ka codsanay dhibaatadan in loo soo gurmado dadka iyo dunyada loo soo gurmado waa arrin aad iyo aad inta culus oo tabaalaa waxaanu bilaabaynaa inaanu waxaanu bilownay rarkii dadkaanu bilownay inaanu qof walba halkii ugu dhow eheladiisa ugu dhowdahay ama uu biyo ka helayo ama aan mafac ka helayo ciduu miskaansado ka helayo inaanu geynaa baanu bilownay reerkan maanta aanu u rarayno aqalkiisa iyo caruurtiisaba caynabaanu geynaynaa haddii ilaahay ka dhigo caynaba wixii ilaahay ku siiyo aanu doonaynaa inay lagaga warhayo haddii ilaahay ka dhigo dad badan oo la midina way jiraan aad iyo aad baanu u jecelnahay in cid kastaaba nagala qayb qaadato cid kastoo hawshaa nagala soo helgelaysana waanu u baahannahay dabadiiyo gudaba maanta gobolkii waxaanu aragnaa inuu galay xaalad degdega oo abaareed si kastaba ha ahaatee gurmadkan iyo daad gureynta bulshadan ee ay ku habsatay abaartu ay bilaabeen maamulka gobolka Saraar iyo gudida abaaraha gobolku ayaa ku soo beegmaya xilli muddooyinkii u dambeysay ay qiradhaan xoogan ka soo yeedhaysay dadka reer guraaga ee xoolahoodii galaafatay abaartu kuwaasi oo dalbanaya in la geeyo meel ay cunto iyo biyo ka helaan Salabaan Dami Siciid wararka fogaan aragga xorta ee Star TV Caynaba